وان قرتي وان قرت أفيان إن عيدا كبوليس كوا حد يشك تيني هول قل قرش السن كفوليان إن الدولات كم قال هذا مقدشو حقته وحن كوهن لي إن بيرت علي مهدي إن الشباب هل كمحكمة أي قسم يستين أو شعب كم مقدش قاركود هل كأوي يرجرين مرك هول قل كاسي موح وها كوا لجو بيكسن يي ورر كاسوب حيا مسوح وها كوا لجو هرتجي إن قرحي الشباب هل كأي قسم ملاجان kayn ah oo u nugul cid walba oo amniga xasilloonida dhibaato ku ah ama
falal gurraxan rabto inay sameeyso iyo ku dhawaalaysato marka ku sheegi maayo tabta sida aan ku helnay lacag ku sheegi kara in ciidanka maanka gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka booliska gaarka ah ramcad ay ka warheleen in halka qolay khawaarijka ahi ay isugu yimaadeen marka halkaasaa laga howlgalay howlgalkiina inta uu socday ayay khawaarijtu iyaguna goobtay ka farxadeen laakiin ma jirto wax maxkamad ah halkaa ku yaala waxay khawaarijtu halkaa isugu yimaadeen keliya in ay maaragtaa fiidiyo yaryar ku duuduubaan in ay dadka u sheegaan maadaama si ay dadka u baqdin keliyaan oo dadka ugu sheegaan in ay weli jiraan oo hay-ad jirta oo shaqaynaysa ay yihiin dadka ugu sheegaan ayay qaxayda u sameeyaan ayay falalka militarada u sameeyaan marka untii unbay uga dan lahaayeen oo waxay rabeen inay dadka u sheegaan inay weli jiraan oo nool yihiin laakiin waa laga hortagay waana ku kala farxadeen goobta oo waxyadiya goobta looguma tegin howlgalladuna waa socon doonaan oo gobolka shabeellaha hawse ka socdaan deegaanka sabiib iyo caanhore oo ciidanka daraawiista booliiska ee ka howlgashan ka socdaan deegaanka jannaale degmada jannaale iyo ceel saliin iyo ceel jaalle ayay iyo ciidanka booliiska daraawiista ciidanka booliiska ka shaqeysay ka joogtay kawla shaqeeya ka howlgallada ka socdaan bariisi oo ciidanka booliisku ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiista booliiska ayaa howlgalladaasi ka socdaan marka dalka oo dhan ayay howlgalladu ka socdaan goobihii dhowaan la xaliyay gobolka shabeellaha dhexe sida rinrgood iyo gobollaha halmaano ciidanka daraawiista ciidanka ku taabulay saasoo kaleeta ayay howlgalladu ka socdaan marka kiisoo gadaal kurisinaya waa socdaan hay-adan madsubiddu way sameynayso waa socdaan marka dalka oo dhan howlgallaha ka wada socda gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka dhanka kaleeto buuraha galgala iyo afurur iyo meelihii dee daacishta iyo shabaabku ayaan dhexdaasa ku dagaalami jireen beledhadin iyo gobolka bari ah iyagana howlgallo ballaaran oo ciidanka ammaanka dowladda puntland dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland ay wadaa ka socda marka dalka oo dhan howlgallo khawaarijka lagu cirib tirayo oo dalka looga sifeynaya socda biidnillahi ilaahay waxaan ka rajeynaynaa sanadkan inuu ahaado sanadka soomaaliya ugu arkaysan nabadda iyo horumarka iyo